دوانو باي هيد مركي سدح حسب قرن سومال لان اي سي ودا جرى قلن كوغو دوغين جيس اي كاقارين قبسو ميدا دورشة دا قلياشا وكيلة دا يدهگان كا ارن تاسي اي سي وين لوغا هدل هاي اي مال ميهو دن باي سبا قوالة دا قلبات كا سومالي لان بلشة دا كلا دوان اي كونو القبل كا او دال اي سي وين وغا عبان اي اي اري ماها كو سابسان سامي قيب سيقا احمد ياسين شيخ عالا اي اي لقدومي اكو حكين كا كوباد اي بارلمان كا سومالي لان ayaa maanta mar uu magaalada Boorama kaga qayb galay munaasabad dhalinyaro badan ay isugu yimaadeen ayaa waxa uu markiisa uga hadlay tabashada reer awdalay ka qabaan arrimaha saamiga Axmed Yaasiin Shaqaale ayaa la gudoomiyay ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliland ayaa sheegay in marnaba aqbalayn doorashada golayaasha wakiilada ee deegaanka ilaa iyo inta laga jawaabayo caabashada gaamurtay ay qabaan dadka reer awdal waa sidoo hadalka u dhigay وكان أحمد ياسين شغال عيال قدومي كحقين كوباد برلمان كسومالي لان وارمها سيكا هدليا وادن كستور غير سومالي لان يود بحق ولي إن لطورتو وحنا وطورتو وان فندمنتال رايتس كبوادن كولي وان قبوض أساس كا أنك إيجا ماشي فدين اللفت يرا وحن أبا هنه هاي الماضي الرياض da inna laga soo gaaray ilaa waanu ku muddo dhaafnay oo dhaafnay oo dhaafnay in xal la helay waan baahanahay aqbaddii muddada soo jirtay ee xalka u baahnay ee markii doorashooyinka la qabtay 2015 lagaga gudbay waa maanta kaliya waa doorkana lagu galay wixii ka dambeeyayse tirkooba oo kale laga qabanayo mowqifka anigu shakhsiyan aan qabaa لأن أنت كن قضاء وأن كان فروق قبي اسمنا بالدليل قبل كأود الوحو كم يدي هاي قبل لغا أقول حوق بضن أقول دقالها بضن أقول نبابليش كبضن جمهورية السومالي لا صور تقل معها وحاني ذلك وهينين السومالي لا كهير كرو ما إهدين در لو جو جنة يلا إلا يلا اسكي قبصدو حيلا قبصاني maalintii u dambeysay ee madaxweynaha ay u yimaadeen odayaashii dhaqanka gobolka awdal ereyadii uu isticmaalay madaxweynuhu waxa ka mid ahayd iyagoo qadiyadda doorashada ka hadlaya veto power baad leedihiin doorasho aydaan raalli ku ahayn laga qaban maayo dalkan waa ereyadii madaxweynaha marka arrintu axmed yaasiin oo keliya ma taalo ama madaxweynaha oo keliya ma taalo awood ilaahay idin siiyay ee idin ku jirtaa determine gareynaysa doorashada la galayaan oo ay noqonayso tarbiyada aku ala calima cid kale ha u qaadanina in wax idin jiinayaan ha u qaadanina inaad marti uga tihiin meel kale waxa aad doonaysaan marka waxaad ku gorgortamaysaan halka ilaahay idin dhigay muhiimaddaad qaranka u leedihiin sharafta aad ka mudan tihiin in hoos uu eeg loo eego wixii muddada badan taagnaa haddaan go'aanka loogu bareerin calooladay taariikhda ama kursiga ha lagu waayo had iyo jeer waxa cadaaladda meel daran ka tuura oo habrashada kursi qof ku fadhiyo oo uu ka ilaalinayo waxba dhaawici waa cod ku waayo waxaan jecelahay anu halkan inaan ka ballanqaado ama aan kuma deefaano aan idhaahdo kursi jacayl badani imahay oo tarbiya suufiyaan qabaayo kuma adabsaniina kursiga jacayla ma filayo inay iga suurto gelayso haddaan saacadaha soo socda dhaafayo waxaad xaq u leedihiin oo mustaqbalkiina inaan abadan xaashaa lillah wa cimraan xuseen aadan wararka muuqba ayaa telefishinka caalamiga ee star tv boorama